السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابي سودو هذا وولاشين شمس محمد وإذن لكم سودو هذا زين الكينين والعشقين بيور أن كوكين أدون كمال بعد على ديسك جبتان محايد الله يمر بإياك فرح صناعة عافي ماد إله إذن سيادة مانتين أدي أدو ما تنتين أصحابي رمتي سودو وعنا مر بإلا سعطان إيسو دي رجلسان كم تيدو قرح بغن لإيب سو قريسان ما شاء الله تبارك الله وحايد الله هاي أدي أدو ما تنتين أبايوك مر بإيشار قرية أيغان محالي هاي أدي أدو ما تنتين ماشي نكسي هاي تيدا كلي آدي آدي أمات سنتين رونتي كما دالا مرور بينا إذن لو آدي آدي أمات سنتين كومن تيدا سا أغسو دي رجل نيسان أبا يوين كا قصو ينك نلسو ودا غايان يو سيدا أغسو دعين نيسان ما شاء الله تبارك الله حلقي نكسي هاي آدي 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 أمات سنتين أصحابي سيدا أظهر أبارتين بمالمهان وحن سو ودن قصو ينك إنك استو إسبوع الأمر أما سد حمر وحيبي وجيق لمرين هاي الدبيعي هاي أنسو قدين دون إن شاء الله واحد درتي أباي قصدي إلى سو ذاكتي يعني قصدي إذا وحواي إلى التالي een waxay tiri in layla taliya arba yaani qofkii waxay tiri fikradii adiga ka maqan walaalka ay ku jirtaa qofkii ugu dhaamay tiri fikrad ina soo duceeyay in aad ila talisaan arba waxay dhahday waxaan dhigtaay tiri een iskuul aan dhigtaay tiri dugsi sare aan hadirtaan dhigtaay dhahday wili kamaan bixinay tiri iskuul jaamacad wili ha jaamacadeed ma gaarin laakiin dugsi sare dhigtaay dhahday waxa dhacday tiri wiil iskuulkana la dhiganaayo waxay tiri oo asaga iga sareeyay tiri galaas ahaan iga sareeyay waxay tiri inaan jaceyl u qaaday waxay tiri xaddaaf aan u jeclaaday aadi aadan u jeclay dhahday wiilkii waxa dhacday tiri maalin maalmaha kamida inaan aan adkaysan waa intaas ka badan waxaan ku dhigtay horta kaalay haddii aadan u sheegin waxay tiri wax walba waxay tiri gabdhuhu korkeyga kula qusqusilayaa gabdhii iskoolka waxay tiri ula sheekaysanayaa waa la israacayaa ay tiri waxaas dhan waxay tiri waa u adkaysan waay maxaan dhihi tiri kaalay haddaa maanta jeceylkaaga sheegatid oo tiri abuhu waa ku rabaa ama waa kaa helay yacni ceeb maaha qofka kuma dilaayo nafta kaama bixis ma dhimanaysid ha ama maya labadaas mid a helaysaa yacni naftu maray go-daa laba mar lama dhintay hal mar iska sheega jeceylkaaga waxaa dhacday tiri maalin inaan jaanis ku helay aan u sheegay waxay tiri aan yacni anoonan kala gaganban ama warqad u qorin waxay tiri ama by telefon wax ugu sheegin waxay tiri inaan hortiga undhaa hebel sidee tahay ma fiican tahay n abuhu aadi aadaan kaaga helay sidee u aragta haddaa xiriir jeceyl sameyno wuxuu ugu dhahay tiri okay adi maan ku diidi karaan xitaa waa ku gaadgaaday yaa korkaasan kaa fiirsanaya macnaha waxaan islaa gabadha waxaan isdhaha yidhi haddaa aad la hadashid amay kugu daadisaa yaa amay yacni kugu waxay rabto yacni kaas samaysataa isdhaha mugi ani xitaa inta kuhaysa inka badan ayay soo ugu dheelahaday waxay tiri sheekadeenii meeshii ka bilaabatay waxay tiri waa arki jirnay waxay tiri maalin walba is arkeena ay tiri iskoolka isla joogna subaxii waxaan ku dhahay tiri ma fiicna inay dadka nagu ogaadaan inaani aad xiriir naga dhexeeyo markii aan bulshada isku dhex jirno ardayda kale aan ku dhex jirno aan ahaano laba qofood oo walaaltinimada hay hay ay ka dhexeyso laakiin markii ani adiga ee gooni aan isku helno ama jaanis aan isku helno aan markaas aan noqono laba qofood xiriir ka dhexeeyo waxay tiri secret hanoo ahaad sheekadeena way ugu dhahay tiri waxaa dhacday tiri inuu sheekadeenay noosi socotay tiri dhowr bilood aan wada sheekaysanaynay dhahday maasha allah tabaarakallah isku ahaynay tiri far iyo faraanti jeceylka naga dhexeeyay tiri ixtiraam ballanti waxay tiri qofba qofka kaleetu u oofinaayo sidiisaa u ahaynay dhahday waxaa dhacday tiri in aan arkayay tiri ama aan ka dareemay inuu xiriir la leeyahay gabar kaleeto oo iskoolka dhinac ka dhigato waxay dhahday waxaan dareemay tiri waxyaabo badana arkay oo la sheegayo waxay tiri iskoolkii fasalka waxay tiri ardaydu way wada ogyihiin soomaaha waa la is ogyahay oo yacni war iska hayaan yacni waa la is ogyahay labada qofood xiriirka ka dhexeyso labada kaftanto labada isnaceeb labada marwalba isdhibayso waxaasoo dhan iskoole hadiilaya waa la is ogyahay waxaa dhacday tiri in la isku ceynayo lahay heblaay hebela wallahi bilaa saaxiib waa xiriira ka dhexeeye way isku dhintaanoo saan waxay dhahday adkaysan waaye waxaan ku dhexay tiri hebelo waxaan la sheegayo iskoolka laysla dhexyaacayo awal maysan jiri jirine maxaa hadirtaan keenay yacni warkaas maxaa ka jira wuxuu ugu dhahay tiri maya maya waxaas wax kama jiraan wallahi shaki yacni shaki lay jiro way naga shakisiyihin waxaan ku dhahay tiri ani adiga dhowr bilood xiriir naga dhexeeyaa yacni mana dhicinay tiri in laga shakiyo xitaa maalin qofna dareentay ma jirto ani adiga ilaahay bisa is og yacni hadda sidee ku dhacda adi in lagaa shakiyo ama gabadhaas yacni laazim fii shey waxbaa jiro wuxuu ugu dhahay tiri maya maya abaayo waxaas waxba kama jiraan waaye waxay dhahday waxaan u dhabagalay tiri waxaan u dhabagalay gabadhii inaan waxay tiri aan ogaado bal waxaan la sheegaayo maalin maalmaha kamid waxay tiri meesha salaada lagu dukado aan isku aragno waxaan dhahay tiri haye blaa iwan seeta maxay tahay waxaa la sheegaya saaxiiba wallahi abaayo dadkan warkiyaa ka batay waxay tiri waa ii firdi baxa waxay ugu dhahday tiri dadkan warkiyaa ka batay aniga hebel waa sax jeceylaa naga dhexeeyo waa jecelnahay waa isxiriirinaa maxaa lahay waa kasaa wallahi ilaa intee in la eg wallahi waa hawshanu soo gabagaboobi rabtaa mardhow
marka ma aqaan wax sheega laakiin dadka warkaasi wadaana walaashay taad wax ma ka qarinay waa ka soo go waxay dhahday oo kana ila yaraad waxay tiri waay ninkii waxay tiri wiilka aan u sheegay tiri aan jacaylkay u sheegtay tiri oo ii qari anay tiri wuxuu ii sheegay waxay tiri waxas dhan been waxay tiri adduunku waxaab iigu waxaa iila yaabka badanay dhahday suu beenta iigu sharaxaay waxaan ku dhahay dhahday marki dambe asigii waxay tiri habeen habeenada kamid xaafad iigu imo waan dhahay tiri xaafadii iigu yimid waxaan ku dhahay tiri abaayo aboowe sorry aboowe yacni gabadhaas inuu jecel yihin ka dhexay ayada afkeeda iga dhahday ani maxaa iiga qarine ani ima qatid ani adiga jeceela naga dhexeeyo sheekaa naga dhexeeyso dhalinyaraa nahay inaa iga qarisid yacni ma kuu fiicno aada iyo aada ay u xuntahay fooxumo tahay inaa laba gabdhood walaalaa isku wadid yacni ama ayada ama aniga labadeena qofa u go-aysaa soomaaha yacni hadda sheekaley taagantaha labadeena qofa un guursan doontaa mustaqbalkaaga qofaa noqonaay ama laga yaabay labadeenaba inaa noqonin oo qof saddexaad uu jiro inaad guursatid laakiin ani inaa been ii sheegtid xaraam shalab anaa ku imaaday oo kaa dalbaday inaad jeceshahay aan ku jeclahay adigana waxaa iisoo bandhigtay inaa jeceshahay khiyaanad waa laga fiicay waxay tiri meesha mawduuc dheer ku galay warku wuxuu igu soo koobay tiri abaay fiiri asalaamu calaykum waxaa lagu daraa wacalaykum salaam ilaahay afar ii baneeyo aad taan rabaa aan la sheekaysana taan rabaan shukaansana taan rabaa aan xiriir la sameynayaa taan rabaa maxaa la dhahay aan waxaan raba siinayaa taan rabaa yacni waxay tiri hadallo oo waxay tiri aan icajibinin u dhahay dhahad adiga awalba shal adaa isoo doonatay oo igu dhahda waa ku jeclaa ma fahamtay haddana abaayo saa adiga rabtid haddaa rabtid joog waa kula sii wadaa jecelka haddaa rabtid iska baxa waxay dhahday madaxa ay xanuunay dhahday waxaa sameyn maaqaan waa jeclay tiri wiilkii aada iyo aada u jeclay dhahday waxay tiri waa jecelkayga waxay tiri iigu horeeyba aan jecelaaday tiri maasha allah waxay tiri jeceyl aada iyo aada u weyn u qabay tiri daacada way tiri inaan khiyaamara way tiri wiilal badan waxay tiri way jiraan iisoo bandhigayaan jeceyl iisoo bandhigaya rabitaan qof kasta waxay tiri runta u sheega waxaan dhahay tiri xiriiraan leeyahay mana rabo qofka xiriirka la leeyahay inaan khiyaamo ama wuxuusan ogeyn aan sameeyo ani maanta ima qabo laakiin ma jecli inaan gadaashiisa ka tallaabsado ama nin kaleeta aan la sheekaysto asagoo u malaynaya inaa aniga asaga keligiis u ahay marka inaan khiyaamo marabo qof walba waxay tiri oo wax iisoo bandhigtaa runta u sheega laakiin asaga wuxuu jawaabtiis iiga dhigay tiri afur ilaahay ii baneeyey awalba shal adaa jecelka iisoo sheegatay adaa iisoo bandhigtay adaa igu yiri waa ku jecelahay adaa igu dhaha waa kuu baahana adaa xiriir lasoo doonatay soo maha ama waa iska joogeysaa xiriirkeenu unoo soconaya yaa ama waa fasaxa baayo fasaxa tahay ninkaa rabtid la sheekayso aniga laakiin ima xukumi kartid yacni nolosheeda iguma xukumaysid waxay tiri wiilkii waa jeclahay waxaa sameeya ma aqaano aadaan u jeclay tiri ani waxay dhahday gabarahay alxamdulillah waxay tiri waxbarasho waxay tiri hadeertaan waxyara iga dhiman magaalada muqdisho marka aniway ma rabo inaan magacyada sheegsheego waxay dhahday ma aqaani tiri waxaan sameeyay waxay tiri aada aan u jecelahay waxay tiri mararka qaar nolo nafteeda waxaan ku canaannaya tiri maxaa waxaas u sheegtay maxaa iskaga deemweysay maxaa shib u dhihi weysay haddana waxay tiri naftii shib ma dhihi karto dareen waxaan ugu jira naaganimo qofka damiir uu leeyahay soomaha ma adkeysan kartid qofkiiu ku dhahaayo waxaas ma jiraan haddana lagu leeyahay way jiraan yacni waa hadle dabcan waa hadle saa u aamusan tahay yomil ayaam furkaa tuurane marka waxay dhahda waxaa rabaa inay la taliyo iina soo duceeya maxaan sameeyaa maxaa weli waxay tiri go-aan maanan qaadanin waxay tiri asxaabtaada kugu xiranaa kamid ahay waxay tiri waxaan arkay tiri qisooyinka inaad soo daynaysid in waxay tiri dadka fikradahooda soo bixinayaan commentiyadaan arkay waxaan rabaa ay tiri aniga bal waxay tiri go-aan weli ma aanan qaadan weli go-aan hoosta kama xariiqinin waxay tiri walaalahayga asxaabtaada kugu xiran yacni inay isoo siiyaan talo qofkii waxay tiri taladiisa ay icajibisan qaadan doona insha allah abaayo aada iyo aada umaadsan tahay sida wacara iila soo xiriirtay waxaan kuleeyay insha allah sida kheyrka ku jirto ilaahay ha ku waafajiyo kuley anigu waa kusoo waaniyay waana kula soo taliyey marka asxaaba idinkana waxaa idinka rajeynaya insha allah inaa abaayo la talin doontaan sidaad mar walbaba taladiina waanadiina quruxda badan leh aada ugu soo jeedisaan dhammaan inta noo soo bandhigta qisooyinkooda ani waxaan kula taliyay waxaan ku dhahay abaayo yacni adiga kugu xiran tahay maanta kuma qabo oo nin kaaga maaha alxamdulillah gabadhar had soo baxaysaa tahay mustaqbalkaaga u horleh waxba niyadda ha iska burbulayminin waxbarashadaada iska wado haddii aada isleedahay waa u adkaysan kartaa yacni naaganimadaad isku day inaan naagahaas dhan u wado inaad intaad kasoo wada leexisid adiga aad isku koobto kaligaayo oo la sheekaysatid haddii ay ku dhibaysa ama naagahaas u wado ama gabdhahaas ula sheekaysanayo siduu ku dhahaba afara ii banaan middaa rabaan la sheekaysanaa middaa rabaan iska daynaana adiga waaye laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa mar walba waxaa tahay ubaxyaro hadda soo baxaayo nolosha u horle waxba noloshaada problema iska gelin waxbarashadaada waxba yacni sakaa kala dhantaalmin istiqaareyso salaad istiqaara kadugka insha allah
رمضان كأن مرة بصونك وحنا رمضان جمعي قم إن إن خميس يسنين تنا صونك بضي إن شاء الله إلهي مرة بروح لقى بري لقى موايو أنا عاسية والله إن مرة إن شاء الله وحنقولي لإلهي بري صلاة البوت كتت إلهي كبري استقاريسو إلهي هو دو خير يجودرنا خير كسي وافجلة إلهي ودو سخير يهنا إلهي ورب الرحمن وقلبك يجمدوبي كل يعني أنت أصلا تلا هنسوسية إذن كانوا حدين كسوي سعباي إن الأسود عيسان تلذيننا وإذن كسوي سوحي تروي أنا وسط كمان حريقين مرك إن شاء الله ويسك جيران ضد إسك أساس وإسك دي بضن قبل داس هذا إني وحج على تعب معها لكن يعني جعل كذا حوقا مصير نو كنت روح نو يجع الشيء سواء ما هو أساس شيء كذا مرك إن شاء الله إلهي قلبي يسوي جعلها وسهلو رمان قفل بإلهي قلبي يسوي جعلها سيو قفل بقلبي يسوي حباك نحبه حي سواء ما قفل بسوي جعلها إلهي سيو لما تين أشكو سود عين مرة بآدم هي متاعي اللي أشكو سود عيو آدي آدم وما تين تين أصحاب يصير وعنا مرة بإلى سعتان لما ما حد يلاقي هاي سود دوالة قام فرق سود دوالة قف كأباهن إنه قصي لسوا داغو أما طلع أباهن إن لا تليه إنستغرام كي جشم اسم محمد يرو إجلس وحريري كراسي ذي حتى بعضن كود إجلس وحريري لما تين آدي آدم وما تين تين فضلا هدي أعطيه قف يقول عصب سبسكرايب كسعره قم بلا كان فرصي آدي لسعتين أنا أوح كايجي فائدة أنا جن أوح ييجي فائدة مش إن كلي أنا وح ييجي فائدة رماتي وح بس كده فائدة ناس وماها مرة بنو عيدين شيء قا مرة بنا إلهي قفل بمشي جوجو حافي ما ذا قصية رماتي فرحة إبن رجينا يا رمانين مرة بنا أهتين ضد فرح سن آدم هي متى فرحة هذا ربتيد إن أروح بدناتيد هذا آدم ربتيد إن ده هذا أعطاي مركز صدق جرتيد لو شن يتوان ما جرتا إسكاف فرح سنو استريس وجراء بوق وجراء لكن مرة بوق لنا عفر حد هلابط مرة بوانا ذي دوان تاس لما تين آدي آدي أمات سنتين روتي كما دالي ما يدين له آدي آدي أمات سنتين فيديو هل سي شير قرأي هي محل سوغا هذا كل هذا محايا فيرنا فيديو شير قرأي ضد بضن أباهان أجران إني فكرة هلان إني واحد بضن يعني شاكا مشاكي كنت أسام مرة بإذين شاكو ضد بضن أحد جري مركي قسوين كأي أخرستان أما لغيستان أكو ضامين إني قصة قصور دعوي أما مد أصدق هذا كور صامر تسكيلو إنه صاح حسوسته مركز أكلس وذاو وذاو حربة إنه كل وذاو سي فكرة الله جهلو حربة إنه كل وذاو سي فكرة ليسي وحربة إنه كل وذاو سي ضد كقوان قاتن صماها لما تين هذه هذا وما تين مر بو ولاشين شمس محمد رجعل إن هاتين ضد فرحسن والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.